بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا لهيك قاليقة كسو دوادة جانال كيقة ميل كستو أدون كتا عالذي ساكا جوكتان جانال كوا جانال كينا فلن هاتيا نقو عسوبتين ماشي كدودون و سبسكرايب كتاوو عالم كان هاي لوين قنبليل كينا تابتت سيا أولو سعتت عشر والبو أنسو قلنا إن شاء الله هاتيا نلجو بجرتين سو دوادة ولا لهيقة وكم هاتسنتين داوشدينا يديري كلمتين إي مر والبا إسكور هين تايو إسكور هينو سدا أوكتي مر والبا حان جعلا إنا إدين سو قد بي وحيابا أهجاي تسانا أيو أسلاي ولا لا ويكا فائدي كران عاون ولا شن محاي دين ودا عشو ما شاء الله أوكال كعسن أو سيمبل إه أو وحيار أو فوت أن كهجاك سنة ندو إله يرادو وأوجدين أو ملاينا يا هلكا وحان كويستا هيلف كشيدن waa hilibka shiidan ruuc camal waa duu ilaahay yiraahdo halkaana waxaan ku haystaa laba xabo ama saddex xabo basal yar yar camal aan soo jarjaray insha allah halkaana waxaa ku jiro waa isbeesyadii xawaashyadii waaye halkan waxaa ku jira garam masala halkan waxaa saaran paprika waa barbarooni gaduudan oo shiidan oo powder ah halkan waa xawaaji dhuudhuub aan soo duban soo tumay halkan wax yar oo maraq digaaga halkan waa filfil yar halkan waa basbaas gaduud haduu ilaahay yiraahdo halkan waxaan ku haystaa saddex xabo yaanyo ah iyo shan xabo toon ah waa ujeedina umaleynaya sanjabiisha shiidan oo aan soo fiiqay sanjabiisha qoyan sori oo aan soo fiiqay aan rabno inaan shiido haduu ilaahay yiraahdo iyo kabsar yar halkan waxaan ku haystaa rootiga qalalan oo aan soo shiiday ama aan soo tumay wax yar waa qaadi bar ama laba qaada camal haduu ilaahay yiraahdo marka maxaa rabnaa inaan ka samaysano insha allah waxaan rabaa inaan ka sameeyo hilibkan shiidan iyo basashan iyo xawaajiyadan iyo yaanyadan iyo kabsartan iyo toontan haduu ilaahay yiraahdo waxaan rabaa inaan ka sameeyo bariis biryani oo hilib shiidan aan ku sameynay insha allah sidaan u sameynayna waa isla arkeynaa insha allah dartaan aan hooshi gudagelaynaa hadda waxaan sameynaya haduu ilaahay yiraahdo waxaan isku soo shiidayaa sanjabiishaas qoyan iyo toonta iyo kabsarta haduu ilaahay yiraahdo hilibkii suugadaan u kala qaybin doonaa insha allah waa isla aragna walaalahayga qaaliga hadda waa soo shiidayaa haduu ilaahay yiraahdo saddexdaana isku soo shiida saddexdaana waa soo jarjara insha allah isku soo laabanayna maasha allah walaalahayga qaaliga waa ujeediina umalaynaya xoogaay basal ah iyo toonta iyo kabsarta iyo sanjabiisha qoyneed waa isku soo shiiday marka maxaa sameynaya haduu ilaahay yiraahdo waxaa isku dardarsanaynaa alaabihii hilibka aan ku dari lahayn insha allah halkan waa idiin sheega waa xawaaji dhuudhuub garam masala iyo barbarooniga shiidan basbaas gaduud maraq digaag iyo filfil yar bismillah gaban ku siinaya haduu ilaahay yiraahdo halkan waxaa igu jiro rootiga qalalnay waayay oo aan soo tumay waa wax yar marka waxaan sameynaa haduu ilaahay yiraahdo xoogaay basal ah basashii aan soo shiiday xoogaay basala iyo xoogaay toon iyo kabsar iyo sanjabiil isku shiidan haduu ilaahay yiraahdo inta kalena waxaan ku darsanaynaa cashada suugada kale insha allah marka hilibkaan rabna haduu ilaahay yiraahdo inaan isdhexgelino saana isku dhexgelinaysaa inaa si fiican ila socotiina rajaynayaa inuu mugdi yahana u maleeya maasha allah walaalahayga ujeediina u maleynayaa saasaan isku soo dhexgelinayaa carfiskeenni iyo maraq digaagii iyo hilibkii inaa si fiican ila socotiina rajaynaya insha allah hadda waa diyaar hilibkii iyo carfiska waa isdhexgaleen marka waxaan sameynaa haduu ilaahay yiraahdo insha allah waa soo kuuskuusayaa isla aragno si fiican horta isku dhexgelinaysaa gudaha dhan inu ka carfo una ka dhanaano baal raba haduu ilaahay yiraahdo waa waxaaga un sheena sheenaysa haduu ilaahay yiraahdo waxaaga wax fiican ka soo saaro waaya hadda hilibkeena waa diyaar insha allah waa kukuusanaynaa isla socono marka markaa kukuuseyso waxaa u baahan tahay biyo yar biyo yaraa u baahan tahay biyo yaraa soo qaadanaysaa biyo yaraa soo qaadanaysaa gacantaasaa u gelinaysaa haduu ilaahay yiraahdo waa soo goynaynaa insha allah waaweynna ma rabno inaan ka dhigno yaryarna ma rabno inaan ka dhigno
قياس إن شاء الله. وجدتين عمرنا وقياس ساسا أكو سلسا واسكودو جينيسا مكاسان سارايا إن شاء الله متكال عدن سيدوك لأنكو صوضايا هدو إلهي رهو سي أصف في عن كوكو كوسما يا سلي إجي هنا في لايا كان كان نواكاسا ساسا كسوة دينا مرق إن شاء الله بسعدون أكسن إن شاء الله ساسا كسوة دمين لنا سبت سعنا ما شاء الله ولا عليه قالك وأجدينا أملاينا هي اللي في ساسا كسوة دمين ساسا أسوة كوسكوس ناي أنا سيف يعني لسعتين رجينا يا أنت صنع نقضي ما شاء الله مركا بس عشان ترى بدن عيدين كتب جايو بس عشان مركا برياني بريس برياني أسبي سنة سيد بصل بدن وأوبا هانتهاي قارة كود العدد يا قارة انت الشيشيد أكرا وقدر سنة إن شاء الله هل كان واتونتي كبسرتي يو سنجويشي بصاشي اسكوشي نيد ما شاء الله هل كان وانيانيا ذيني او انصو جرجران لها دو إلهي راهدو ويحي اسباس آن قدر سنة نسوغونا واسلا أركينا بريس كان انت هذا هو شغلين كهر اينا سي قصتي دوايا واسي قصي بيه بضان آن قوكسو قصي مركا هذا وابيه ودن بيه آن قوكسو لقايا biya haddaan kasoo miiro biyuhu u dambeeya kusoo dhaqaaya dan dabkan dabka digsiga saaranaynaa haduu ilaahay yiraahdo bariiskan hor karsanaynaa kadib alaabahan gelaynaa insha allah haduu ilaahay yiraahdo la socdo wanaagsan walaalahay qaaliga bariiskana waa qasab inaa waqti dheer dhaqdid si uu cabaar biyaha kuula yaalo inuu cabaar biyaha la yaalo fiican bariis biryaani markaa ku karsanaysa insha allah laaleega qaaliga waa ujeedina u malaynaya waxaan soo saaray digsigii aan bariis ku karsan lahayn waa soo biyeeyey biyo badanoo kusoo biyeeyey insha allah marka maxaa samaynaynaa haduu ilaahay yiraahdo bariiskana bariis la shiilshiilaya maahan haduu ilaahay yiraahdo waxaan rabnaa inaan biyo cad ku kariyo insha allah halkan waxaan ku haystaa qorfiyo heel waa shan xabo wax yaroo filfil ah waa qorfo iyo dhagayaro shan xabo insha allah ayagoo nolnoola saa ugu shubaysaa maasha allah caraf fiican uu siinaya haduu ilaahay yiraahdo waxaan kaloo ku daraa haduu ilaahay yiraahdo laba qaado camal oo saliid ah waa saliid insha allah waa qiyaasanaynaa waa ujeedina umalaynaa biyahan ku saaray biyo badan waayey ma rabno inuu bariiska biyaha naga gursado waxaan rabnaa sida baasto camal inaa u miirna haduu ilaahay yiraahdo marka baasto camal aa rabti inaa u miirtidna waa qasab inaa biyaha u barisid marka haduu ilaahay yiraahdo waxaan samaynaynaa daboolka u taageynaa markuu soo karo bariiska aan ku shubanaynaa isla arkaynaa insha allah walaalahayga qaaliga biyaheni waa noo karkarayaan waa ujeedaa waa ujeedin maasha allah biyihii karkaray bilaabeen marka waxaan ku darsanaynaa haduu ilaahay yiraahdo cusbo yar oo aan test ugu samaysanayno qof walba qiyaastu karsanaya insha allah aniga waxaan karinaya haduu ilaahay yiraahdo saddex koob waa saddex bakeeriga shaaha ah oo bariisa maasha allah bariiska waa kasaa waa soo miiray marka waxaan samaynaynaa haduu ilaahay yiraahdo waa ku shubaynaa bariiskii biyaha biyaha badan horeyna waa idinkugu sheegay marka haduu ilaahay yiraahdo sida baastada camalaan rabnaa inaa ooga miirno ma rabno inuu ku gursado oo kuma karinayno bariiskana boqolkiiba sideetan iyo shan camalaan karinaynaa toban iyo shan camal ayadoo u dhiman tahay haduu ilaahay yiraahdo aan ka dejin doonaa aan soo miiranayno insha allah waxaan ku samaynaynoo isla arki doono daawasho wanaagsan waana ku maasantiin daawashadiina iyo commentigiina iyo liketa iyo dhiirogelinta fadlan haddii aanugu cusub tahayn ha iloobin meesha gududan oo subscribe-ka inaad taabatid si aa ula socotid channelkayga wax badana ka faa'iidaysa haduu ilaahay yiraahdo meesha alamkan ha iloobin inaad furatid si aa ula socotid wax kastoo aan soo geliyo insha allah markaad waxaa samaynaa haduu ilaahay yiraahdo waa daboolaynaa weliba saasaa qaadada oo uga kormarinaysaa haduu ilaahay yiraahdo waxaa saa uga kormarinaysaa kadibna waa daboolaysaa si uusan kuukarka kaaga burin
ما شاء الله ولا لهي قالقة الواحد حسن صاب ميكاسة وصان وكاكي سيوسن بريسكا كاكبرين ما شاء الله بريسكا وجدين أمالين عياس وكاري وسود الدوية هاي وديار ما شاء الله وجدين سود الديرات وقرب الدنيا ما شاء الله مركا فائدة إلا ده بريسكا إن لسي قوية إن كان لكارين كور ساعات waxaa waaye bariiska uu ku dhaadheeraanayaa si qurux badan uu kugu karayaa maasha allah dabal size uu noqonaa sizeku ahay size kala ku darso maayo waa ujeedina umaleynaa bariiskeena waa dhaadheer yahay bariiska isticmaalayana waa basmati maasha allah hadda bariiskeena waa diyaar hadduu ilaah yiraahdo 185 camal uu karay insha allah 15-ka kalena waxaan rabnaa inaan huur isku karino hadda waa diyaar basoo mireena la socod wanaagsan insha allah maasha allah walaalahiga qaaliga bariiskeena waa soo miiranay waa kaasaa waa ujeedina umaleynayaa haddana waxaan soo saaray maqli kale marka waxaan sameynaa haduu ilaahay yiraahdo waxaan soo dubanaynaa insha allah basashii hilibka marka hore halkan waxaa iigu jira waa saliid bismillah xoogaa yaro saliidan ku shubay si fiicanna ila socotiina rajayna walaalahayga qaaliga xoogaa saliidan ku shubay maqli kalaan soo saaray marka waxaa sameynaynaa insha allah marku xoogaa yar loo kululaado aan hilibkeena kusoo dubanaynaa la socod wanaagsan maasha allah walaalahayga waxaan samaynaynaa insha allah sida kabaab camal usoo tubanaynaa bismillah waa ogtiin hilib shiidan haddaa suugada ku karisid uu kaa jajabayaa marka waa qasab inaad gooni usoo shiishid maasha allah saasaa ugu rideynaa hal mar ayaa noo qaaday insha allah wax yar markuu noo dugna dhinac kale u gadisanayna la socod wanaagsan walaalahayga qaaliga maasha allah walaalahayga dhinac kale way ka gaduudatay waxaan samaynaynaa insha allah waa gadgadinayna la socod wanaagsan saasa usoo gadgadinaynaa kulligeed haddana markay dhinac kale ka gaduudata isla arkeynaa insha allah socod wanaagsan maasha allah waa ujeedina umaleynaa dhinaca kalena waa ka diyaar dhinac walbuu ku dubita maasha allah hadda waxaan samaynaya haduu ilaah yiraahdo waa qadka bixinayaa kadibna waxaan kusoo dubanaynaa haduu ilaah yiraahdo basasha la socod wanaagsan maasha allah walaalayga qaaliga waa ka bixbixiyey haddana waxaan samaynaa insha allah basashaan ku dubayaa la socod wanaagsan bismillah waa basashii aan biryaaniga kor oga darsan lahayn haduu ilaah yiraahdo intaan inaan ku dalacay suugada u reebanaa insha allah waa sugeynaa intay goldi ama karoon ama goldishi ay ka noqonaysa insha allah waa dubeynaa si fiican socod wanaagsan basasha waa weli inay si fiican ugu gaduudataa rabnaa haduu ilaahay yiraahdo insha allah markaan ka bixinana saliidaas la saliidana ku dalacanaynaa insha allah socod wanaagsan maasha allah walaalahayga qaaliga waa ujeedina umaleynaa basashii saasay noqotay goldish zaa-id may noqonin saasi kasii darnaa laga dhigaa laakiin qaraar qaraar ay xoogaa gelinaysaa ma rabo insha allah iyada saana rabaa inaan kala baxo socod wanaagsan saasaan ugama baxayaa insha allah waqtigaa isticmaalayno isla arkaynaa haduu ilaah yiraahdo
شاء الله بصوشي ساسا وغدا ما يستناي مركو محاسمين انا دو الى يراهدو اسم سليد انا استعمالينا ديكسي كلام كسو بدلنا يا اوين لصعد وناكسن ما شاء الله waxaan soo saaray digsi kale saliidina xoogaa yar aan uga soo shubtay in sha Allah nasi fiican la socotiina rajaynaya marka aan sugayo biilaa yiraahdo wax yar kadibna basasha yiraahdo carfiskan ku soo daraaya la socod wanaagsan bismillaah Waxyara sugaya basasha intay kasoo shiilmayso Here is the position of the shield and the size of the shield. I can allow him to put the iron shallow and the side of the shield. I will allow him to get position of the shield and tie it to the other. I have to put the iron. I am not Masha'Allah, nyayidhan wa kushibanna ito ilahi ilahi wa tabolena insha nyayidhan wa gusa shiru masha inshaAllah wa tlisa anayna. Masha'Allah, wala lehi khaliga nyayidhan wa notiyar wa uji kina umulana ya yada iskeru uji dhaktay. Wala gana wakira siji jibina na inshaAllah di ilahi ilahi wa hata luha kusotara ya iskesiyadhi. حواتي دي اخصو برايا لسعود ونفسي ما شاء الله وكي دينا هنا يعني ماني والنور دي بسن تحي وكان نحاكو استاو حير او حواتي دي بوب انصور دي وي انصور دي ما شاء الله وحاكو لفو برايا وقرام مسالة وقرام مسالة وهير اي وقلس تشيشي دي يدغنير يدرخو Sekarang ini ramah beraya usia tim akhirnya, apa kajian ayat Allah. Kalau aku beraya bersepas gelut wajib lepau dah, bersepas gelut insya Allah kata dah kira. Tapi ini mungkin beraya lewat sedang kata. Kalau aku beraya usbo, kalau tak kias. Kukul gitu persana ayo wa isla rahayt wa kukulan kacesti insyaAllah Kauti bin amalain ayo wa ita jani kayaf ka'an rabu Makan kalau putera ya dila iradu meraktiyak Wahan hatu meraktiyak insyaAllah Kauti hatu meraktiyak wa putera ya insyaAllah Esku penuh kumaturin Kami sewa hier akan rewek Masya Allah, lalai kata liga Hawasi beli Nihanya dan wasku tersani Wujudi sudah ikhur berengin Maka waktu para Insya Allah bila irahlo Wakon ti isin diwish Ia pesas ia kapsir Kisipnya Insya Allah Serif light dago ay. Lalu hanya sekolah kan ya, insyaallah. Atau mereka juga ki ia bersuara di ia artis kiodan ingannya dari musim kendah kita. Mereka merasa main lagi lagi baru hati saudara ya. Wahyu royo kat eh. Ama anak geror, ama anak malu. Ini ahli sedikit insyaallah aku tersenyata. Kau aku istana yogurt, wajin, masya Allah, yogurt kini aku sudah lay. Masya Allah, tu sudah dengan wajar, walaupun hingga kali kan aku telah jadi beris di beriannya, hingga inang aku kerasanlo. Masya Allah, wahai Rasul yang lain tak suka syirnya, so.
kala walaalahayga qaaliga iyo ti isugadeenisaas isku dhex gashay. Insha allah cusbada iska dakinaynaa sababta bariiska rabnaa inaan kor ooga soo shidno hadii ilaahay yiraahdo. Waxa maxaa samaynaynaa insha allah hilibkeena loo diyaarsanaay aan korka ooga soo shidaaya. Hilibka waa diyaar, wax karamo ma rabiyo oo badan. Saasaa korka uga soo shidaysaa, kadibna waxaa sameynaynaa insha allah bariiskeena kor ooga shidanaynaa la socod walaalkay walaalahayga qaaliga. Marka hore dabka u qaadsanaynaa, kadibna bariiskan kor ooga soo shidaynaa. Bismillaah. Waa ujeedina u malaynaa bariiska furfur waaye. Saasa ugu soo shidaysaa meel walba. Waxa ka mid madow waa heelki iyo dhagayarihii iyo filfishi aan ku karina insha allah, wax kale ma aha. Soo shubaysaa insha allah dabkana waa u gaabinaysaa, low aa ka dhigaysaa sababta waxaynu dhan waa noo karsan yihiin. Wax yaroo huurus unbaa rabnaa hadduu ilaahay yidhaahdo. Marka insha allah bariiska saas ugu soo dhammaynaa, kadib waxaa ku xigaa isla arki. Maasha allah bariiskeenu waa kusoo dhammeeyey, dabkana wuu u gaabsan yahay. Haddana waxaan ku shubayaa food colour insha allah. Waa ujeedina u malayna waa food colour. Hadduu ilaahay yiraahdo waxaan ku kaloo kusoo shubanaynaa basashi. Waa basashi noo diyaarsaneed insha allah. Saasaa korka uga shushubanaynaa. Waa bariis biryani. Maasha allah bariiskeenu wuu badan yahay, qofba qofkii uu kasii cunto yaryahay uu kasii cunto macaanaanaya insha allah. Waa la barakeysan yahay, familka waa barakeysan yahay. Maasha allah walaalahayga qaaliga. Marka maxaa u dhiman? Waxaa u dhiman hadduu ilaahay yiraahdo wax yar subag oo aan korka uga shubaayo insha allah. Waa hal qaadi hal qaadii bar camal. Wuxuu siinayaa caraf, caraf uu siinayaa. Waa batar, qofki subag caadi haystana subaga caadiga uu isticmaalayaa insha allah. Waa batar aan soo dhalaaliyay insha allah. Labadaas qaado ay ku filan tahay. Marka hadduu ilaahay yiraahdo haddeerta waxaa samaynaynaa inta badan aluminium baa la saaraa. Aluminium ma hayno, marka wax yar waa huurinaynaa insha allah. Meeshan duleelka ahna waan ka cubeynaa, wax yar oo tiishaan uga cubeynaa insha allah. La socod wanaagsan. Maasha allah saasaan tiish ugu cubeynaa. Ha isku huuro insha allah. Markuu isku huuro aan usoo laabanayna hadduu ilaahay yiraa. Maasha allah tabaarakallah walaalahayga qaaliga, cashadeenu waa diyaar. Waa ujeediina u malaynayaa maasha allah. Bariis biryaanigeena waa diyaar, quruxdiisa ujeedaan. Wuu isku shiilmay maasha allah. Marka hadda waxaan samaynaynaa hadduu ilaahay yiraahdo waxaan kusoo diyaarinayaa saxanka insha allah. Isla aragno. Maasha allah tabaarakallah walaalahayga qaaliga. Saasi cashadeena noogu soo baxday. Waa ujeediina u malaynayaa qurux maasha allah. Macaankii caraftana anaa idinka hubo inaad ka heli doontiin oo aad baroogeyn doontiina rajaynayaa hadduu ilaahay yiraahdo. Maasha allah nimco ilaahay mooho, ilaahaygana siiya hanoo siyaadiyo. Inti musna ah haysanina ilaahay ha siiyo. Fadlan videogayga daa ka heshid like, wixii talii tusaalaa commenti.
haddii aad nagu cusub tahayna meesha guduudan oo sabskraibka iloobin inaad taabatid si aad ula socotid waxyaabihii hore kuu dhaafay waxyaabaha dambe insha allah. Calamkana ha iloobin inaad furatid si aad cashar walba aad ula socotid ay kugu soo dhacaan. Waa walaashiin Maryan Ruun Cookin oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulantee fiidiyoogan fiidiyooga xigo asxaabteeda qaaliga. Bye bye.